ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa lagu soo warramayaa in booqasho uu ku joogo magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi oo wadahadallo rasmi ah ay kaga bilaabanayaan dhiggiisa dalkaasi Eritrea. Abduqaadir Fiidka ayaa inoo soo koobaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed iyo wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ku tagay caasimadda dalka Eritrea ee Asmara, waxaana garoonka diyaaradaha Asmara ku soo dhaweeyay ra-iisul wasaare Abiy iyo wafdigiisa madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Booqashadan ra-iisul wasaare Abiy Ahmed iyo wafdigiisa ay ku joogaan magaalada Asmara ayaa la filayaa in ay sii joogaan muddo 2 cisho, waxaana caasimadda Asmara ka muuqda boorar ay ku qoran yihiin erya soo dhaweyna. Labada hogaamiye ee Ethiopia iyo Eritrea ayaa la filayaa in ay ka wada hadlaan sii xoojinta xiriirka labada dal ee dhowaan curtay iyo sida ugu macquulsan ee loo heli karo nabad waarta oo dhex marta labadaasi dal, Ethiopia iyo Eritrea. Dowladda Ethiopia horey uma aysan shaacin safarka ra-iisul wasaare Abiy Ahmed, hase yeeshee tallaabadan ayaa ka dambeysay booqasho 2 cisho ah oo horey wafdi ka socday dalka Eritrea ay ku tageen caasimadda dalka Ethiopia ee Addis Ababa. Abdulqaadir Cumar Cabdulla, Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, Telefishinka Somali Cable.